Erayada aadka u macaan ee la dhihi doono, sida quruxda badan ee la iga farxi doono, iyo jacaylka miisaaniyadda leh ee mar walba qalbigayga uu taaban doono. Waxaan gudageli doonaa qaybtii labaad qisadii aadka u xanuunka badneed Rayaan iyo Cabdiraxmaan ku dhacday. Waxaad ka daawanaysiin barta YouTube-ka ee Socdaal 24 iyo meel walba oo ka mid ah aaladaha baraha bulshada aan ku leenahay. Rayaan maalin maalmaha ka mid ah ayuu isku dayday inay soo gudbiso jacaylka Cabdiraxmaan ee u qabto. Rayaan waxay aad mar walba u dhageysan jirtay kaalimaha suugaanta kuwooda aadka u macaan, miraha jacaylka iyo naxariista mar walba ay ka muuqato. Rayaan mar walba ay jaamacadda aadaan waxay indhaha ku hay jirta Cabdiraxmaan. Markaasay islahayd Cabdiraxmaan moo nin raga iska dhigo mar uun moo ku dhaho Rayaan jacaylka waan kaa aqbalay. Rayaan dhowr mar ayay isku dayday inay jacaylkii soo gudbiso, uma suurtagelin in Cabdiraxmaan uu soo gudbiso. Cabdiraxmaan sidoo kale waa dhibano jacayl, sidoo kale aad ayuu u xiiseeyaa in Rayaan uu soo gudbiyo jacaylka uu qabo. Asagana si gooni ah ayuu u hayaa jacaylka, asagana waxay ku taagan tahay mar uun may ku dhahda Rayaan waan ku jeclahay. Cabdiraxmaan iyo Rayaan waxay ahaayeen laba qof oo walaaltinimada ku saaxiibay, inkastoo labadooda qalbiyan ay isku qaadeen nolosha midda ugu qaalisan, taasi oo ah jacayl. Maalin maalmaha ka mid ah Rayaan ayaa erey qosol badan dhahday. Cabdiraxmaan hal mar indhaha isku qabo. Waxay joogeen mid ka mid ah jaamacadda hoolalka ee leedahay. Labadooda ayay ahaayeen. Cabdiraxmaan indhaha markuu isku qabtay aad ayuu u qoslay. Markaas ayay dhahday Rayaan, Cabdiraxmaan ka waran haddii aan ku dhaho waan ku jeclahay. Cabdiraxmaan ayaa markaas dhahay Rayaan miigu dheelaysaa, riyo miyay kaa tahay mase qosolay kaa tahay, adiga midee kula taa u qaada ayay Rayaan dhahday. Cabdiraxmaan aad ayuu u qosla, waa uu farxay, wuu dhoola cadeeyey, waa uu boodbooday, wax kale uu sameeyey ayuuna aqoon waayey. Markaas ayuu dhahay haddii ay macquul midaasi tahay aad ayaan u soo dhaweynayaa. Halkaas ayaan ku soo afmeerayaa qaybtii labaad qisadii aadka u xanuunka badneed ee ku dhacday Rayaan iyo Cabdiraxmaan. Waxaad ka daawanaysiin barta YouTube-ka Socdaal 24. inta qaybta saddexaad aan ku kulmi doono. Nabadgelyo. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada Socdaal 24 soo dhawaaw. Haddaadan ka mid ahayn muuqaalkan noo share garay si saaxiib adigoo kale u helno. Waad ku mahadsantahay daawashadaada iyo la joogaada.